aniga waxaa ahayd danteed yaqaan ma fahanti ummada kale uma mashquulo cid kale ma caayo cid kale ma raadsado laakiin waxaa waay danta SSC khaatumo ya ha SSC khaatumo marka insha Allah ashuurta bixiya I think in account la furay oo dadka qurba joogta SSC khaatumo oo account la furaya and isku tashi beeraha inaan badino waay beero waa leena hada shaashada garaaca beeraha inaan badsano waay beeraha la badiyo ya oo isku tashatid adiga inaanaga isku tashanaa rabnaa waxaan rabnaa maamulooyinka kale waxyaabo kaga duwan yihiin inaan la nimaano in cadaalad iyo sinaan maamulo waxa jira dalalaanta dadada daawayaalka ah dulmiya ka jiro meel dulmi ka jirana waxa waa adeen waa lagu waa baadaa ma garto ha maashu waa in qof kasto deegaanka inuu ka dhex muuqdo cadaalad sinaan hufanaan accountability la isla xisaabtamo hor wax qaba wax la qabtay la soo bandhigo si khaatumo ay ka jirtaa qof walba waa la xisaabtamaya saasa ma aragto hufnaantaas transparency as ma aragto al raba ma sha Allah tabaarakallah ha absolutely you can USA girl waa ka samaysan kartaa aad weyn you can walaalo whatever ma aragtay oo ku soo kordhinaysa dhulkaaga insha Allah uu ku baahan yahay ya dhulka Soomaaliya waxa waaye hadda waxa arkay gawaadhi oo habeen barki xamuul oo waaweyn oo niman oromo iyo Itoobiyaan iyo wax ku raran yihiin oo boosaas isku soo galay gurub oo yaa kula waa hiiraan waxa arkay gawaadhi waaweyn oo hubab iyo balaayo wado Itoobiyaan iswadanka iska soo galay waa meeshan waxa waay waa gurub oo yaa kula marka dhalinyaro ayaa dhulkaan badbaadin karta wiil kala dhahay sharmaarka hiil walaal wuxuu bilaabay gurub I support you 110% dhalinyaro ay kaca dhulkiina u istaaga vent Yurub iyo Amerika jan waxaan dhalkii waxa waay waa dhulkiini waay oo wiyaashina inta soo gaarsiiyay say wiilaalnaayeen hada laaki waxa soo baxay caad qaatayaal la wada maamulo remote-ka loo wada hayo kulligood magarad kulligood remote-ka loo wada hayo nobody give a damn about the land iyo dhulkaani mid kasta waxa waay aniga inta suud yar xirto maaragtay xaafada kale wax looga yeernaayo kulligood marka insha Allah dhulkiina way ila ilaashataan insha Allah waxaan rajaynayaa gruubkaas oo yuudka dhalinyarada ah inay soo kacaan oo dhulkaan ila ay qabsadaan laana dhulka aad ay tifaruhu ka sii baxayaan ha yu abba account ka insha Allah waku soo dirayaa een xafiya insha Allah walaal sug wax yar gabadhi warkaan weydiiyey cabaar account kaasay waa idin soo gudbinayaa marku official waxa dhan ma aragtay waa la soo gudbinayaa ana idin soo gudbinayaa darwish boy may walaal warqad fake ah arkay la soo saaro la leeyahay ah SSC qaatumo shuruudihii may buuxinino waa ma aragtay ah qolalaha habeenii maalin cidaan ka furanba ya dadas san waa waray waa waray waa waray iyago saas u qeylqeylinayaan leen waxaan rabnaa inaan ma aragto ha ku mashquulinina laddam wixii qeylqeylinaya rubaanta daadhaay waxa ay tacayda iyo waa ku bulaalnaaba anaga anaga waa jecel laayb ani damoor aan arkay baaragt waxay xaxaganay wax markaas ay tii energy ugu noqdaa ma fahmin
we like it, keep going. فاهمينه؟ لكن يوم ما لازم فدي حسد كنا مال مجارة بقى. حسد كولي بسم أفلحه نال مجارة. وباور ها هنا وحطاي. السلام عليكم ولا لا جاكوا. عليكم السلام ولا لا سيادة النعيمة. نبض ولا في عن محاه ساعة. حالك كور long time. ها long time والله هي ورا سيادة. ودن كيف تكتي وصول راح يصطي وصوت الحيصطي. وكل السعودية. أنا عايز صابر تي. ها وكل السعودية ما قرا. Absolutely. إنجاز. ما يا رب أنا مرتين بمباسة وكوتشي ذي ما قرا تكيني. آه صح بس. نيروبي وقتك تماها. نيروبي وحان ها هل ما علينا مثال لما بري عمل أنتي لي ما لها سمسمة. هاي. صح بس. شايدي نيروبي اسمه ده عرق مياه هذا زين نيروبي عود كم تقرني ناتك ماي والله شايدي وحسب ما بدحدح قليل ما because destination كي قالوا في أها بامباسا ها ها جس نيروبي مركا إما ده ما كان كسر دولة يلا سعره إيمانة أي هل كه بين هوتيل كريستي ما كان صار نقضينا ربع ساعة ضوضاء إسلي سوتشو لكن ماشي أنا قاعد ما عرفت بامباسا هي بروح داس إيو هي بهاس بامباسا فاملي كا قاردكية مياه ماي عندنا بدقنا لك انا فيكيشن لو تجي ما قرت اه بمباز اوكي اخر يار ما بعد انا الغ روح بدون حساب طماطم يحاوى فيكيشن كي ما قرت اه ما عد كما هذلي معناها بمباز مو حمدينا مركات نيروبي ترانزيت بعد كو اهد مركي هوره معناها اه ديستنيشن كي انا ما بحب اها بمباز اي حيلها سي ماشي اسمعك اه كدي بقى انت نيروبي كسو الله بتاع كسي دوشة. ديارد نيروبي كه قاعد ده تقرير ويكاد ديتشينه توس. مثلاً مقدسية كلها مرة. مقدسية كلها مرة. آه مقدسية ترانس هذا أنا كنا قنن. صح. أوكي. آه ما ينار والله غرتشوا بنادر غرتشوا بوا. وااا باوتشي ده مالين تي مركز تكتيال كا. آه قول كان لا وحوي عندات كلها ينسودوي قبرنا يعني قول كا وإفكا. خاتمه اه صح ما شاء الله يا الله يا مركا وجهو بنا روي في عنتا ودنك يا ددكو اني بوقدان عيالده ددكي ان كو دلن لغييو ان ما انت انا ددكا ما حسن شيخ دهي ما عرفتي ان حبو سو ساراي مخان سغنا وحبو لا جوجين ما هي رير خاتمه اني وخا اس دغو دغان بما ما غرت وي dont care ما غرت ده هفتو اني او شوده وتان اول بيغا وتي waxa kan aanu daawal bawaarkay inuu waxba la joogin ma garad dadka reer qaatamaan qaar kood iska laab la kaco xasan nin ninki wuxuu soo sagaar soo ima barato xasan waa kii uu ma garad sax he don't need ma garatay halkan aanu maalin walba isku waxayna kuwa dad ugu dhow dhibaana meeshan aanu maalin walba isku jiidna day ma accept garaynaano aan saddex maamulo daarooda inaannu ma aragtay ha dagaal baanu ka jirnaa ma garad intaan aan bansan lahayn ama dhisi lahayn ma garatay marka hadeerna iska xaalad kale guur ma garatay qofku isaga imanayo marka ma aragtay waayo adduunka authority baa wax sam wax sheega ma garatay sax ninkana inshaalla isagoo madaxweynaha tribkii hore cadaada kaliya oo bad qabtay oo maamul goboleed ka dhigay galmudug la yiraahdo ma garatay oo aan xitaa inta ay claim gareynayso aan lahayn aysan lahayn ma garatay oo ila Puntland dhexdeeda aan meesha la yiraahdo Burtinle buu yiri bay maamul ku tahay ma garat waa meel maamul kale ka shaqeeyo oo ila gaal ka cayo ka shisheysa maamul kale ka shaqeeyo ayaa la yiri bay maamul goboleed ku tahay een meel ay haysteen xilliga may jirin dhal sunna wal jamaa qaar ay sidii qaal ar shabaab qaar maamul kale ka shaqeeyay oo ay kaba tirsan yihiin sida gaal ka cayo iyo maamul kale arsanaalka ya life kana laga xireena ha marka inaadir waa iska moogtay waa iska wax qabyaalad ku suubsan weeyo deegaanka haysana bal dadkan garaneen u sheeg yani umada ma noodi qaanaan moogtay ba hadda iyo deegaanka iyo waxa haysana bal u sheeg dadku u sharax inta dadka dadka ma garanayaan dadkan kale oo ma aragtay laakiin qoladan dawladda ku shaqeynaysa dawlogii dabcan haday tahay maabka iyo haday wax kasta tahay dabcan way haystaan inta uu wadanku ka kooban yahay oo ku salaamay madax aan haddii dulka reer SSC aan garaway control kibo ka bilowda waxa weeyaan aan dhinaca kalena waxa weeyaan deewa waa
ama hadii meel labada meelood ugu kala fog la yiraado waa buu hoodle meel baashi ka soo xigto la yaalandheer waxa dadku yiraahdaan waa 1600 kilometir bay yiraahdaan ma garad ilaa iyo jiidali labada meelood ugu kala fog ma garad marka square-ka waxa weeyaan marka la yiraado Puntland ma aha maamul goboleed kale alla ilaa waxaan u maleynayaa Jubaland baad ay wadankeedo dhan xoreysato saddexda gobol ay tinkiyaduna saaso kale u weyn laakiin maamul goboleed waxa ay haystaa jagwar wadad maareer SSC meeqa gobol waa goboladaad marka meeqa haystaa bal umadu u sheeg imisa haystaa waa laba gobol iyo barkii ay ahayd weeye waxa weeyaan shuruuduhu ahaayeen sool iyo sanaag iyo cayn waxa weeyaan waa degmada buu hoodle markii loo noqdo 18kii gobol oo Soomaaliya hore waxa weeyaan aan waan degmada ugu weyn aan ma jirto Soomaaliya degmo intay distance ka ahaysato that's why ay gobolka u qaadatay bariga dawladda Soomaaliya si dhacaysana meelaha gobolka loo rabo in gobolada ugu horeeya ay qaataan bay waayo capacity-ga waxa la fiirinaya meesha sida distance ka ay u jirto meelaha kala xarumaha laascanad waxa u jirtaa 200 iyo 100 km miya burcoyadana sidoo kale 200 iyo 40 km bay u jirtaa baan u maleynaya aan halka gobolada Soomaaliya qaar kood waxa weeyaan xarumahoodu inta iskaga dhow yihiin marka aan waa ma jirto degmo ama gobol hadda gobolada Soomaaliya kamida oo fara badan marka loo fiiriyo hadda Banaadir waa gobolka ugu yar Soomaaliya shabeelada hoose shabeelada dhexe inta ay u dhow xitaa isma jiraan in garta ay buu hadla ku fadhido degmadaas ku fadhido sool waxa weeyaan afar degme ahay Talaax iyo Xuduun iyo Laascaano xaruntii iyo Caynaba ka qoliyan gooni goosadka ayagu caynabay leeyihiin waa degmada yartaa oo intii kale reer SSC baa la gacantana ku haya wax macnaana ma sameeynaso taasi oo de hadda maray ka dhacday Galmudug oo kale ama gobolkan la yiraahdo Hiiraan ma taban degme la yiraahdo Ceyrka degan wax yiraahdeen anagu waxaan ku darsanaynaa bay yiraahdeen Galmudug baan ku darsanaynaa haddana maamulkooda gaar dawladda dhexe ma qaan wax u soo magacowda xitaa Hiiraan kama tirsana marka qol dadku hore dastuurka Soomaaliya ku qornayd intii israaci karto heshiis isku aba israaci karto khasab ma aha in la yiraahdo dalka Soomaaliya juquraafi ahaan sidoo aha buu isu raacayaa midkale oo degmo meel laga xukumayo meel kale lagama xukumi karo ma aha khasab ma aha laakiin waxa laakiin muhiimad dadka intii is ogol inay israacdo iyagoo deegaankooda isku darsanaya marka taas macnaheedu waxa weyn dadka umada reer SSC deegaankoodu inta baaxadda leeg waxay raali ku yihiin oo ay dhisteen khaatima state of Somalia Puntland bay nahay Somaliland bay sanahay mangala marka adduunkan haddii isbeddel baa dhacay oo haddii dawladdan waa dawlad siyaasiyan haday arrimaha gudaha noqotay haday arrimaha dibadda noqoto ku fashilantay xilliyada kala guurkan waa la iska galiyay campaign-ga mid cusub oo cod rabaa imanaya oo khaatima haday wax u maaragtay ka dhimayaan anuma baa aaminsanayn inay wax ka dhimayn yihiin ee maamulka gobolada Soomaaliya maba jirtaba maamulo ama dastuurku qorayo inay tahay in baarlamaan la mariyo ama baarlamaan la mariyo ma jirto dadka meesha degan marka wax isla yimaadaan wax isku afkartaan wax dhistaan wax isku raaciyaan meeshoodina ay ka talinayaan waliba bulshada reer qaatama waxay intaa dheer tahay ayaga ku baysteen laguma bixin dawladda dhexe kuma bixin ayada dastuuriyan ahayd inay dhisto ay shaqadeedii ahayd waxa weyn baysteen kuma bixin iyaga dhiig iyo dhimasho iyo wax walba iyo kharash iyo dhismo iyo dawlad iyo wax walba iyaga sameeyay security wax kasta everything yaga la yimid marka waxay ahayd in bilad sharaf la siiyo laakiin nasiib xumo ama nasiib darro waxa weeyaan dadkan fiila Soomaaliya fadhiya waa dadka sida la arkay u shaqeynaya gangiska ee maaragtay corruption koodi iyo waxay sameynayaan laga yaabin yahay laakiin dad dawladnimo u diyaarsan ma aha qabyaaladuna u dheer tahay oo waliba qabyaalad xun aad u fool xun marka qaatuma intaas ay waliba kaga duwan tahay in iyadu wixeedii ay dhameysatay laakiin adduunka waxaa muhiima authority-ga mihiin sanaag sanaag dadka uga sheekey sanaag xagee ka degtaa sanaag adiga xagee ka degtaa oo mudanta yaa degtaa sanaag waay cidaanay hal tuulo yar ay ku leeyihiin kaasay dadanaga iskana ciday doorka bal u sheeg sanaag sanaag waa shan degmo xaruntu waa ciragaabo waa magaalo la wada degan yahay majority-gana waxa weeyaan hartigu degan yahay iyo halka degmo ceelaf weyn la yiraahdo iyagu ku leeyihiin halka degmo ku leeyihiin saddexda degmo kale waxa weeyaan waa dhahar iyo baran iyo laasqoray weeye
صدح هذا دجمنا وحويان خير كذي مساكين وشاكيان ودجان كمعركة عدان أقولين ما ورسنجلي بعد دجمن مركا هل كذا دجمي كله وأنا مقلع معلوم والله ميلها أنا نسكو هيد كرينا يقعد له هيا ميلو عن دولة دي الصومالية دجمة أيسن سين وعن حتى دجمة دو بقل مكرين حتى عدي للسين لها وحوي أن يقعد له هيا أن ودجمة هيدو بينا أو حبك تشيلون السيد هذا سلام عن تعلق صفرها marka oo sida hadda meel la yiraado garaadaga oo kale dhahan degmay ahayd waana been wax ka jira male degmo ma ahayn sidetan iyo afartii degmo ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ka dhacday kuma jirin uma qalmeen uma dhaweyn laakiin iyaga dadka markay doonayaan inay wax isku difaacaan ayay ka dhahan degmay ahayd oo been aan waxba ka jirin waa beenta iyo barabugaandada ay faafiyeen weeye juqraafiga Soomaaliya sida ku jirta waa saddexda shanta degmo ee meesha la yiraado Sanaag Sanaag afarta saddexda jahay taaybaana loo kala degan yahay dadkan reer SSC especially dhulbaantu south wixii Sanaag gobolka Sanaag markii xarunta la joogo wixii south ka ah jahada south wixii ka ah ayaga caanaha keena ka soo gala deegaankooda halkaas ilaa iyo deegaanka gaar iyo deegaankooda kale oo soo laga galiyo wursangali waxa degan yahay wixii aan Sanaag bariya marka xarunta ay raagaab la taagan yahay bari wixii ka ilaa qosaas laga galiyo iyaga degan nimankani waxay ka yimaadaan jahada galbeedka marka sabab ay u dhigi karaan waxa weeyaan anaga degan oo iyagaana dadka ugu minority san hadii la yiraahdo maanta yaa minority beelaha degan meesha marka may waa maasanta walaal jaagur aadoo maasanta laana waxa waa inta qaana dadka markay ku dhageysay hoosa laga dhageysay dadka dhageysanayaan barbagaandooyinka ay faafiyaan waxaan jecelahay in laga tirtiro maara dadka because iyaga yaa ka cod dheer oo meel walba taagan mugta anaga iskala saraag anaga saraag iskala marka inay meel yar oo tuulo yar ay ka degaan waa maasanta inaad ku sharaxday ma faan meesha maanta isku leeyeen ceel af weyn la yiraahdo waa ceel af weyn ka jiraana isaa u faan milyoone milyoone hadda waa faan siisay tirgaad ma jirtaan ah tir ma kamay faan sanayn maasha Allah hadda waa faan halkaas marka ku aragtid waxa ku tiraada tuulada yar ceel af weyn ka deganta u sheeg تهيرة باي سؤال السلام عليكم. ها عليكم سلام عبد القادر. سيبوا على الوحية. تهيرة يا باي كسعة. ها ها. ورقرامكم حوم محل قصر لنبعه. ما قصر أني ورقة يا مسا. ورقة تفاجئ هذه وأدا إنا نتقن أساسي سي قاطب هدا نون معي مقرطة. يا دقان كين يقبل الله ذينك عن تعم كوهي السنو. مفهم. وحبي عندنا قم باهلين. ها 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 ماي ماي ماي. inno hore aanu socono waxna gaar maqan maal goboladeenii degmooyinkeen tuulooyinkeen Everton walaal gacantaan ku hasna ceer gaabadaas caasimadeen barkeena leenahay baa inoo harsan taan ciidamadeenu abaabka u taagan yihiin in just only in ay galaan baa harsan wallahi aba hormar maxaa ku soo kordhin karnaa dhulkeena oo hadda maxaan hormar ku soo kordhin karnaa anay maadaama hadda ka yimi aan horta walaal hormarka wallahi horta hormarka waa in dadka bada ci qurbaha noqon inay ku noqdaan qof u geeyay rabka haa wala wala falooday soo xir wala ogso falo gareey ha hay ma ee ma wii falo gare ah hadda falo ku soo dhahay oo horumarka waa inaynu dadka waliba dibadaha jooga oo inuu qofinta fikrad la tago wallahi u geeyaa qofka waxa uu isaga dreamkiisa ah taani hadda kula hadlay laba dareen baan leeyahay walaal saddex dareen baan leeyahay saddex dareen midkeen kala horeysiin lahaa wali ka fikraa hadii sanbar aan tagaya saddexda dareen kii aan hor samayn lahaa ayaan ku fikraaya marka insha Allah ku wada hirgelay saddexda dareen qoswaan kala horeysiinayaa oo laakiin wallahi hor ma fiican waan qasaan in qolaa YouTube kan ka dad maalba meel cusub baa la faray waxa aad arkay xitaa maqaaxi cusub oo la furay aad u qurux badan xitaa maalmi hore ma la furay absolutely aad u qurux badan baa tahira let me ask you something dagaal ku dhicin ka hor yaa adoo gabar SSC qaatum u dhalatay ah ma ku fakeri jirtaa SSC qaatum iyo deegaankaagaas ma nabi fiir gelisid inaad ma aragtay wax ka sameysid hadda laakiin fiir waxa ku fakareysa saddex waxina ka sameysid hadda balaanka iska jirku kugu jiraa dhulkaan aw kugu ma jiray sama walaale ma ba xasuusan jirin horta ma taqaanay ma itraahid waligay xaflad qaatum ma leedahay waxa la oran qaatum waligay ma tagin meel lagu hayo ma istaag ma ba xasuusan jirin soomaali aniga maskaxdayda kuma jirin kuma warajis karaysnay soomaaliya anigu soomaaliya waxaan niyadeeda soo gashay dagaalkii qaatumo ma sanadka qaatumo jirta ayaa anigu laba goor baan tagay
maskaxdayda markaasoo dhulkii soo galay dhul jacayl markaasoo galay wadankaygii jacaylkiisa. Hadda wallaahi waqtigaan is saamaxayn, haddaan heli lahaa bilba waan taagnaan lahaa. dagaalka anaga fiir, ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay waxaa shar mooda ayaa khayr ku ah, waxaa khayr moodana shar kuyihi. Marka ma la dhihi karaa dagaalka abba anaga khayr uba noo ahaa ubahantaada? dagaalkan khayr buu inoo ahaa. Haa, khayr buu ahaa, wuu isbaray, wuu isku keenay. Ma garatay wadankoodina waa xoreysteen, guulla waa gaareen. Ma garatay idoorkii qarmuunaana hubkiina waa ka furteen, raggiina waa ka laayeen. Ma garatay de guul baynu gaarnay, kabtankiina waa inoo furmay. Marka alxamdulilah. waxaan idhaahdaa nagama cilmi badna, nagama rakibnimo badna, nagama dhaqaalo badna, laakiin wayna madoobeeyeen. Waana runtaasi, wayna sirxeen. waxaanu cadowga dhexda u galay sixir inagu waalays because walaalo marka dib u eegto waxa ay samaynayeen qof bila aadan oo dhiigga ugu dul qaadanaynin. abaayl teeda kale tahiro ay fiiri dhulbaanta ay ku jiranaa fiiri anigaygaasi hadda adiga iyo 90% of us oo dibadda ku joogay oo dadkoodii iyo dhulku maalin buu arki jirnay dad dhulkooda tagaaya, deegaamadeeda tagaaya, kuwa dhisanaya. it never ma aragta annaga dhanaaba kooma ku wada jirnay oo waxba naga qaldanayeen, fahanta? soo anigo kugu leh weebanu xitaa kuwa xitaa jooga normal ma ahayn. sababta wixii lagu sameyna qofaan ka damqanaynen waad u jeeda wallahi waa nala mudabay, laakiin ilaah baa waxaa la qof waxaa la yiri waxaa qof wax lagu sameyna ma fiyo marka sameyna dawaaba waala yahay waxay inagu lagu talagayaa ka ilaahay ku ceshay hadir markaas oo leedina waa marisna in yari kaadi walaalo wallahi billahi hambiha habeenkii habi baan ku seexanaa qosolka anaga dhacaya mawaalada maba xasuusan jirin aan ku dhahay waxaas waa farxadda laascaanoodna hadhayna jirto iyo maamulka inu samaysanay iyo xorriyadda cabdiqaadir walaalo wax yar sug ayna waad maaragtay walaal wax yar sug malaal mood yara galban insha allah tahiraha dhammaan dhammaynaadana ku soo dhiibay bad qaysiiba wallaahi inanka ilaadeerka waruntiisa wallahi maanaan xasuusan jirin qaato meela dhaha lascaanooda la sheegayo gobol gobolka la sheegayo aniga ma xisaabsanayn weligeyna hore uma arkin taariikhdana iguma qoreyn mugdubay igaga jirtayba soomaalida la sheegay habeen kuma dareem kara inaan aado habeen idin kuma jirin laakiin hadda wallaahi sidii khaatamo aynu gacanta ugu dhignay am dreaming saddex business ayaa rabaa maasha allah inay saddexdaba ay hirgalaan weliba mid waa iskuul mid waa iskuulkan ka qalin jabiyey waxa uu yahay inaan ka furto labada kale waa laba business oo kale alxamdulillah wallaahi dadka aniga dad badan baan xitaa dhalinyaro badan baan xitaa arko wallaahi liisa sidataa war waa noqonaynaa waxbaan samaysanaynaa marka sa hore marka iminka fahan way yar qureynu jiraa rasiidada waxaan arkay canshuurta lagu jaro ayaan arkay waaba naxay waaba sida maraykankan uga adeegane canshuurtana laga jaro ayaa canshuurtii loo jaray isteed u ka shaqeeyaan ma jiraan aan ahayn khaatima isteed af soomaaliya meel ma jiraan hore marka ilaahay laakiin markay noqoto as anaga lacalasay as si qaatum ahaan ulbahanta cilmiga iyo yani waxbarashada iyo aqoonta in badan waxaa la dhaxo bartaan qoriyay wataan what do you think ulbahanta naciimay daanu labada hareeraha naga xiga ba maaga gal la qaatay bari dhexda markii aan arkay cayda waxaan ku dhahay oo aan meel ku qortay waa inay ka daba hadli karaynin waxaan ku dhahay anigu waxaan haystaa iskabadaa 150 qof baan haystaa baan ku dhahay oo ugu horeysa baan ku yiri ayeyday deeqa culujoog barofesor deeqa culujoog ugu horeysa aan ku dhahay uguna yar tahay baan ku dhahay gabadha habrartay dhashay baan ku dhahay oo maanta jirta baan ku wareegtay 8 years old oo barofesor md inta u dhaxaysana waan hayaa oo walaashii iyo walaalkii ku jiraan baan ku dhahay 50 qof oo dhulbahanta abaan hayaa oo phd wale barofesora waxaan idiin keenayaa jaamacadday ka baxeen buuggii ay qoreen bigjaradoodii taymkii dhammeeyeen waxay maanta yihiin idinka balwada helena iga xigo bal 50 qof ii keena waxay caraam laba ii dhaafi waaye waxaan ku dhahay double master anigu waxaad ii keentaa bal iskadaa 25 keliya ii keenaan ku dhah waxaye log baan kaga xidhay bikos way waayeen waxaan ku dhahay in badan ba dhagaheega waxaa gashay oo dhubahanta fama yaqaanaan meeka iskuul aada waa reer baadiya waxaasi waa waxa faanka iyo baqbaqda bikos inaku dowlad maynaan haysanin dad waxaa ka hadla maynaan ahayn markaa beentoodii baa suuqa martay laakiin maanta waxay arkeen in inaka canshuurteennii aynu hadda u geyno budland aynu budland baro caynka canshuurta
دينك اوتوماتيك جيب بنجي لوغو شويه وانو فرستين اكو يهنا ديني الى حد جوغان ان ما دي دليرادا اي ديبدا واخ كبرت انت شقوين كود انت كاتغين ما انت لسعاد ودختاغين نين كاستا هول غار او سمينايو حق لغا كينا حاسلتني عيدا كينا حاسلت بوليسكا بودلا با مغ عيدا قادتي مغ جبلان با سميستاي حمر با سميستاي هي hore ma xasilin baa u jirtay khaatimo wararka inaku aynu lahayn inaku iskanu keenay maanta la sameeyna marka waxa la yiri horta faan waa reer isnoogtay faankoodu waa dhamaad duwanuhuna waa arkaa way u baabeen fiirso labadiiba gaajo ka socota way waxa lagu noolaysan khaatimo ma ahayn dadka dhoofa reer khaatimo ahayd imika hargeysa hoteelada bisada cunaya